madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi ayaa ku gacan sayray casumaad rasmiya oo uga timi dhiggiisa wadanka masar cabdifataax al siisi maxaynu ka ogaan karnaa sababaha ay somalilan ku diiday dhexdhexaadinta masar iyo turkiga oo ku dadaalayay inay isu jiidaan soomaalida xasan sheekh maxamuud ayaa huggo kala soo noqday safar uu ku tegey waddamo dhowra ujeedkiisuna ahaa sidii heshiiska etoobiya iyo somalilan laysu hortaagi lahaa shuruudo adag ayuu ku xidhay shiinuhu taageerada heshiiska itoobiya iyo somalilan isaga oo sheegay inay somalilan caydiso xafiiska a ay ku leedahay taywan magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey iyadoo heshiiska is-afgarada ee addisababa ku dhex maray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo ra'isul wasaaraha waddanka itoobiya abiy axmed uu xiisadka dhaliyay geeska ayaa muqdisho oo dhimasho ka xigta aqoonsiga somalilan una aragta hali soo wajahaysaa waxa ay qayladhaan gaalaa bixisay adduunka iyada oo dacwado diblomaasiyadeed oo aanay wax najiita ah ka gaadhin waday bishii koowaad kowdeedii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda inkasta oo ay addisababa iyo hargaysay si cad u sheegeen cambaarayni inaanay heshiiskooda waxba ka beddeli karin hase yeeshee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu kabta u iladay sidii uu u heli lahaa taageero iyo sida oo kale gaashaanbuur heshiiskaasi si cad uga hor yimaada oo geeskaah waxaana uu safarro is-dabajooga ku gaalaabixiyey xasan sheekh maxamuud waddamada ah masar qadar iyo sida oo kale ila tariya kuwaasi oo hal su'aal oo iskumid a weydiinayey sida oo kalena hal shardi ku xihaayey taageeradiisa iyo sida oo kale garabka ay soomaaliya u baahan tahay ugu horraynba madaxweynaha dowladda masar cabdifataax alsiisi oo soomaalida si weyn u baxdilay ayaa waxa uu xasan sheikh maxamuudu sheegay in aanu boos ay ku soo dhex galaan uga bannaanayn soomaaliya iyo somalilan ilaa iyo inta ay ka heshiinayaan haddii duulaan soomaalida dibadda kaga yimi oo ay ka midaysan yihiin uu jirona ay garab siinayaan madaxweynaha soomaaliya ayaa shardiga koowaade lagu xiday ahaa inay soomaalidu heshiiso dhinacna ka soo wada jeesato taasi oo aanu wakhtigan xaadirka a awoodin maadaama oo uu ku tuntay heshiiskii iyo wadahadalladii somalilan iyo soomaaliya u dhexeeyey cabdifataax alsiisi ayaa waxa uu sheegay keliya inuu ku caawin karo soomaalida inay dhexdhexaadiyaan oo somalilan iyo soomaaliya ay wadahadlaan

iyo sida oo kale inuu garab u helo heshiiska dowladda itoobiya iyo somalilan ay wadagaleen ka hor imaanshihiisa dowladda qatar ayaana waxa ay ku xidhay shuruudo la mid ah kuwii uu kala kulmay masar iyo sida oo kale iliteriya waxaana ay u sheegtay maadaama soomaalida ah uu muran siyaasadeed ka dhexaeyo inaanay iyagu soo dhexgeli karin hase yeeshee haddii ay midaysan yihiin oo cadowka awood weyni uu kusoo duulay kana qaadayo ciiddooda ay isgarab taagayaan taasina aanay ahayn wakhtigan xaadirka a, a wax jira dowladda qatar ayaana waxa ay u soo jeedisay in ay somalilan iyo soomaaliya isfahmaan kadibna marka ay isku aragti noqdaan oo ciidooda meel uga soo wada jeestaan ay caawimo iyo garabba ka heli doonaan dowladaha carabta ee ay iyaduna qaybta ka tahay hase yeeshee waxaa lagu <laughs> soo ambabixinayay wefdiga khaylo roorka ahaa ee xasan sheikh maxamuud hogaaminayo cambaarayn heshiiskaasi iyo sida oo kale madax bannaanida dhulahaaneed iyo xuduudaheeda waannu aqoonsannahay in lasoo farageliyana waannu kasoo horjeedna taasi oo aan waxba ka qaban karin heshiiskii uu doonayey in layshortaago madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud hase yeeshe intii uu qadar ku sugnaa xasan sheekh maxamuud waxaa fashilantay sir weyn oo shacabka soomaaliyeed lagu kicinayay taasi oo xiisaddii ka taagnayd muqdisho iyo eeriyadeeda hoos u dhigtay dhacdadaasi oo ahayd markii uu xasan sheekh maxamuud oo waraysi bixinayaa sheegay dowladda etoobiya inaanay bad u diidanayn hase yeeshe ay doonayaan inay iyaga soo marto oo ay u saxeixaan ayna ka wada hadlaan xasan sheekh maxamuud ayaana caddaystay warkiisa iyo inuu kasoo horjeedo nolosha iyo horumarka shacabka jamhuuriyadda somalilan sidii ballantuba ahayd cabdifataax alsiisi ayaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi u soo diray casumaad rasmiya taasi oo ay ku lifaaqnaayeen xasan sheikh maxamuud inuu uga qaadi doono aqoonsiga hase yeesha wadahadal siin doono madaxweynaha somalilan ayaa cabdifataax alsiisi waxa uu ka codsaday inuu yimaado waddanka masar si weyna loogu soo dhoweyn doono isla halkaasina lagu casumi doono madaxweynaha waddanka soomaaliya xasan sheikh maxamuud oo halkaasi wadahadal cusub looga furi doono somalilan iyo soomaaliya hase yeeshee madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa arrintaasi ku gacan saydhay waxaana uu sheegay inaan wadahadalladii horeba wax midho dhal ah laga gaadhin somalilanna ay markan go'aan ku gaadhay nin madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda kasoo horjeeda in aanay dood la furin cabdifaltaax xalsiisi ayuu ugu warceliyey sida y la wareedyo hoose warbaahinta xugugaal u xaqiijiyeen madaxweynaha somalilan casumaadiisu inay tahay middan siyaasadeed leh taasina aanuu aqbalayn oo uu ku mahadsan yahay casumaadda uu u fidiyey iyo sida oo kale dhexdhexaadinta uu doonayo soomaalida inuu sameeyo waddanka turkiga ayaa isaguna ku dadaalayay taasi mid la mid ah inuu somalilan iyo soomaaliya u sameeyo hase yeeshee somalilan ayaa kalsoonida siin weyday waxaana ay sheegtay in wadahadalladii hore ee ka bilaabmay turkigaba aanay wax midhadhal akaynin sida oo kalena somalilan aanay waxba ka faa'iidin tanina waxa ay muujinaysaa somalilan inay iska xidhay albaab kasta oo diblomaasiyadeed oo lagu debi karayey dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale dacwadihii ay wadeen diblomaasiyiinta ya soomaaliyana waxa ay ku soo afbeeleen gacan madrhan iyo guuldarro maadaama oo shardiyadii ugu adkaa lagu xidhay iyo muranka siyaasadeed ee soomaalida u, u dhaxeeya in la xaliyo dowladda itoobiya oo iyaduna wada galaan gal siyaasadeed iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo cajiib ah lana filaayo inay somalilan aqoonsato toddobaadada fooda inagu soo haya ayaa wefdi ballaahani kaga sugan yihiin somalilan gudaheeda kuwaasi oo soo booqday goobta laga siiyey dekedda iyo sida oo kale fadhiisinka ciidan waxaana la filayaa wefdi ballaadhan oo somalilan iyo sida oo kale ethiobiya ka socdaa inay addis-ababa iska xaadiriyaan

itoobiya oo xidhiir wanaagsan lale waddanka shiinaha ayaana waxa ay ka codsatay inuu taageero heshiiska kan sida oo kalena somalilan cilaaqaad wanaagsan la yeesho kana qayb qaato waddamada kacdoonka aqoonsiga wakhtigan xaadirka ah abaabulaya ee itoobiya dabadeed iyaguna ku dhawaaqi doona hase yeeshee shiinaha ayaa shardi adag arrintaasi ku xidhay somalilan ayaan la ogeyn inay aqbashay iyo in kale waxaana uu shiinuhu codsaday xafiiska taiwane hargeysaa inay somalilan iska caydiso intaasi kadibna uu hiili iyo hooba isla garab taagi doono sida oo kalena ka mid noqon doono wadamada si rasmiya u aqoonsadaa itoobiya dabadeed codsigaasi oo loo soo gudbiiyey dowladda somalilan ayaa ilaa iyo hadda aanay go'aan ka qaadan sida ilowareedyo hoose oo u dhuundaloolaa warbaahinta xogogaal u xaqiijiyeen hase yeeshee waxaa la filayaa maadaamu siyaasaddu aanay saaxiib joogto lahayn inay go'aansan doonto sida ay dan uarko tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay dawladda etoobiya qaadayso oo ah kuwo aamusan ayaana iska soo daba dhacay wefdiyo heerkoodu sarreeyo hase yeeshee warkooda aan la baahin ayaana maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada hargeysa iyo guud ahaanba somalilan siyaasada aamusan ee adis abaaba iyo diblomaasiyiinta soomaaliya oo ay kaga soo hadhay hanjabaad aan dhaafsanayn muqdisho ayaa ah waxa keliya ee ay shacabka soomaalidu wakhtigan xaadirka aaisha ku hayaan waxaana biyo kama dhibcaana sida ay ethoobia iyo somalilan sheegeen inaanay waxba ka bedeli karin dowladda soomaaliya heshiiska is-afgarad ee abiy axmed iyo madaxweyne biixi dhex maray